jabuuti baa si taamirti gelinaysay iyada iyo qolyaha la shaqeynaya waxaa ka mid a dowladda maraykanka ee safaaradaheeda u jooga geeskan afrika. Shirka waxaa kaloo kasoo qayb galay labadaa dhinac oo madaxweynayaashoodii iyo waftiyaal wateen ay kasoo qayb galeen. Waxaa kaloo kasoo qayb galay euda african unionka, waxaa kasoo qayb galay igad euda ayaa iyaguna halkaa joogay. Shir si wanaagsan loo soo agaasimay buu ahaa runtii, mataqaana aadna loogu wada hadlay. Waan gartay wasiir, bal noo soo koob ujeedada shirka iyo qodobada ugu muhiimsanaa ajandaha shirka lagaga wada hadlayay. Ujeedada shirkaas waxaa sidaad ogtihiin soomaaliya iyo somalilan arrimo ay khilaafaada oo isku maandhaafsan yihiin ayaa muddo soddon sanood iminka soo jiitamayay. Marar badan baa la wada hadlo, la wada fadhiistay, waxyaalo badanna waa laga wada hadlay. Waxyaalihii laga hadlayna in badan oo ka midi mahirgelin oo wadashaqeyn weyday ama guud ahaanba arrimaha iyo guud ahaanba xiriirka labadaa dal wixii mustaqbalka xiriirka ka dhaxaynaya baa laga wada hadlayay iyo baashi mataqaanaa iyade wuxuu noqonayo mustaqbalka masiirkoodu. Sidaad ogtihiin Soomaaliland ay rabto inay Soomaaliya kala madax banaanaadaan oo ay laba dalo jaara oo walaala ah oo kala madax banaan noqdaan. Taasaa ujeedadu ay ahayd. Soomaaliyana hor iyo dibba ay arintaas uga warwareegaysay ama u diidanayd ama aanay rabin inay sidii loo baahnaa uga jawaabto. Waan gartay wasiir, maxay ahaayeen qodobada shirarkii hore lagaga wada hadlay balse aad sheegtay inaanay fulin oo maantana miiska wada hadallada lasoo saaray? Waa badan yihiin dhowr arrimood oo muhiima oo shirarkii hore lagaga heshiiyey oo la filayay inay keenaan is-aaminaad iyo isku soo dhawaansho iyo in mataqaana kuwa kalena ay u noqdaan marinkii loo mari lahaa in xal kama dambaysa la gaaro. Waxaa ka mid ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay wixii afxumo ah iyo colaado in la hakiyo oo la joojiyo oo aanay mataqaana labada dhinacba laga joojo. Waxaa ka mid ahaa in hawada taraafika ama dayaaradaha ama gaadiidka hawada labada dal baray isaga gooshaya ama dulmadiya adduunka kale ka yimaada la qaybsado, la wada maamulo oo si midaysan loo maamulo, wixii kasoo baxana loo qaybsado dhaqaalaha. Waxaa ka mid ahaa in mucaawanada caalamku bixiyo dalkii laysku oran jiray jamhuuriyadda Soomaaliya laysku oran jiray wixii dhaqaal ah la siiyo caalamku bixiyo in si la qaybsado oo si lagu heshiiyey loo qaybsado. Arrimo badan oo caynkaasaa ka mid ahaa, haddana midna ma fulin sababtana Soomaaliya waan gartay. Marka haddii wasiir maanta qodobadaasi ay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan ee dhinaciina miiska soo dhigteen oo laga wada hadlay, qodobadaa ma laysla qaatay? Ma dib baa loogu noqonayaa? Sidee kulanka maalintii koowaad looga wada xaajooday arrimahaasi aad xustay? Shirku wuu sii soconayaa. Waxyaalaha kasoo baxay maanta waxaa ka mid ah ugu muhiimsan in halkaa hadalku kasii socdo, qolal kastaa wax kastaba ha tidhaaho, wixii lagaga jawaabay ama layska yidhi ama laysla maaldhigay ma rabno inaan tafaasiishooda galno. Waxaase muhiim oo laysla gartay in shirku sii socdo, in guddiyo arrintaa falaaqeeya loo magacaabo, labada dhinacbana way ogolaadeen inay guddiyood soo magacaabaan. Marka ilaa iminka xaaladda tan halkan stageka kan diyaar ma nihin inaanu ka hadalo wax intaa dhaafsisan. Waan gartay. Ma shir wuxuu ahaa labadiina dhinac ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ka yimi oo markaa go'aansateena Jabuuti ku kulantaan buu ahaa, mise shir labadiina dhinacba laydinku soo casuumay oo laydin qorsheeyey meeshaa ku kulmaysaan buu ahaa shirkani siduu ku yimid? Shir laysugu kaa yeelay buu ahaa oo lalagu casuumay, waa lala weydiiyey inaanu diyaar u nahay inaanu ogolaano oo ka qayb qaadano. Laakiin fakarka iyo isku keenida iyo abaabulka waxaa lahaa dowladda Maraykanka iyo Jabuuti iyo kolley